Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashab taqaliga YouTube channel kayga sabraga Facebook page kayga kuhirano wa walakin Abdullah salaam Muhammad wa huwa dadin somarin salaam diiran salaam qaliisad qaliga runti gutiin salaam walaaltinimo jacayl iyo mahabbay ka buuxda dhamaantiin kulligin idinkiin siyaad u dhantiin waxaan ku soo dhaweynayaa YouTube channel kayga sabraga iyo Facebook page kayga dhamaantiin kulligin idinkiin asxaabta inta cusub waxaan idin ka codsanayaa inaad YouTube channel kayga subscribe kareen sidoo kale bell furtaan Facebook page kayga soo laagreysaan ina soo falan kareysaan insha Allah hadii ilaahaydmo sidaas islaamid asxaabi waxaan idin ka codsanayaa inaad fiidiyowskayga sheer garaysaan marka hore laa garaysaan commentary iyo reebtan hadaad haysaan wax hadaad ii haysaan waliba wax talaa ama tusaale ama xitaa su'aal aad ii qabtaan insha Allah waa diilaa idmo waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Asaxaabtii qaaliga mar labaad mar saddexaad mar afraad mar shanaad mar lixaad mar toddobaad toban kumaad boqol kumaad iyo in aan lasoo koobi karan ayaan kusoo dhaweynaya channelkayga smraagi asxaabi waxaan idin ka codsanaya inaad nahilmaamnin inaad fiidiyowsii sheer garaysaan insha Allah waa diilaa idmo sidoo kale waxaan idinkaga cudur daaranaya asxaabi haddii codkayga caawa ku jiraan waayo waa harkabsanahay sidoo kale asxaabi waxaan idinka cudur daaranaya muuqaalka fiidiyoga haddii shucaa ku jira waayo nalkaan isticmaali jira mid ka mid a ayaa iga gubtay marka waan idinka raadgelinaya waxaas oo dhan oo jira ayaan rabaa adin inaan fiidiyo sameeyo waayo fiidiyoga hore ayaan ballan qaaday waxaad ballan qaadeen waxa wanaagsan inaad calashaan sameyso okay asxaabi maalmihii lasoo dhaaf waxaan ka fikirayay asxaabta qaar su'aalo isoo weydiinaya inaan jawaab u helo oo eed inaan soo helo calashaan waxbarasho wadamada scandinavianka ama iyo australia iyo new zealand iyo meelahaas wadamadaas aada jeceshiin lana jecel yahay oo waxbarashadooda la jecel yahay asxaabay horta marka laga hadlayo scholarships waxay u qaybsamaan mid caadi oo isagu jiro oo organizations caadi ay bixiyaan iyo mid organizationskaas ruuxooda ay bixiyaan laakiin ay university ama jaamacad gooni ay siiyaan marka jaamacadda goonida marka lasiiyo sida cambridge oo kale oxford oo kale jaamacad gooni marka lasiiyo badanka waxay ku xiraan in jaamacaddaas ardayga uu qaadanaya scholarshipka ardaygaas qaadanaya ama ku guuleysanaya ama ay siinayaan waa inuu jaamacadda already ka enrol garaysnaadaa oo uu yahay micnaha waxay dhahaan iyagu fee paying student inay dhahaan waxay dhahaan oo ah arday hore u dhiganaya jaamacadda uu fiiga bixinayo oo jaamacadda ka rajis garaysnaa inuu yahay okay marka ka kalena waxa waaye scholarships oo sidooda u jira oo websaydii ayagu leh oo laga apply gareeyo oo lagu guuleysto sida scholarshipka turkiga oo kale scholarshipka turkiga ayaad aad u taqaanaane marka insha allah hadii laadmi xoogka waxaan saari doonaa scholarshipska noocaasa oo sida goonida u jiro oo websaydyada leh oo websaydyada laga apply gareeyo si tooska loo apply gareeyo oon jaamacadaha loo marin okay lakiin insha allah hadii laadmi caawa waxaan idiin wadaa horta waddan kamida wadamada scandinavianka oo waxaan idiin wadaa waxbarashadiisu ay free tahay ama jaamacaduhu ay yihiin free tuition ay yihiin waadna apply gareen kartaa shahaadooyinka waddankeena soomaaliya weliba secondarygana wuu aqoonsan yahay ota proceska ayaan idin dul maraaya jaamacadaha waddanka norway waddankan ka hadlaya waddanka norway jaamacadaha waddanka norway waa free tuition waxaa la yidhahdaa wax fiya ay ku jaaj gareynayaan malaha intooda badan jaamacadaha weliba kuwada publica wax macnaha maxaa la lahaa malahan wax la yihahdo tuition fee malaha ama jaamacaduhu semesterkii lacagta ay kaa qaadaan macnaha maxaa la lahaa sanadkii ay kaa qaadaan waxaasoo dhan malaha laakiin waxaa jira wax la yihahdo registration fee ayaa iska bixinaysaa sidoo kale waa inaad processkan soo martaa ood fiisaa soo heshaa waxaad ku bilaabaysaa processkaaga processka ayaan idin sharxayaa aad ku heli leedeen macnaha maxaa lahaa marka hore admissionka kadibna fiisaha okay admissionka horta si aad u hesho jaamacad gooniya ayaad la xiriiraysaa jaamacad gooniya markaad la xiriirto waxaad kala hadlaysaa calshaan idinku siiyaan waad aplay gareynaysaa sidaan idiin sheegana qayb waxaa la yidhaha waxaa jirto waddanka norway hay-ad ka jirta ayaa jirto oo dowladda hoos tagta oo u qaabilsan dowladda u qaabilsan inay calashaan verify gareeyaan ama macnaha maxaa lahaa aqoonsadaan shahaadooyinka caalamka inay macnaha maxaa lahaa aqoonsadaan ama shahaadooyinka wadamada ajaanibta ah ee macnaha maxaa lahay raba inay aqoon usoo doontaan waddanka norway waxaan ujeedaa soomaaliya kale ayaa joogta iyagu waxay macnaha maxaa lahay shaqadoodu tahay inay verify gareeyaan shahaadadaada xaqiijin keli maahan calashaan waxay sidoo kale u xil saaran yihiin inay calashaan dhahaan waddankan aqoontisa lama qaadan karo oo norway waxba loogama baran karo waddankan waa laga baran karaa waddankan macnaha maxaa lahay way imaan karaan wadamadan calashaan macnaha maxaa lahay waxay u baahan waxaan inay imruuf gareeyaan insha allah hadii ilaahaydmo aniga si aad ugu taqaanaan ma hadlo bis laakiin websiteka ayaan idinka tusi doonaa calashaan processkiina waa lan tusi doonaa dila marka processku wuxuu yahay jaamacad ka mid a jaamacadaha waddanka norway ayaad lasoo xiriiraysaa kuwa weliba acceptancygooda uu hayga yahay jaamacadaha wadamada marka laga hadlayo tusaaloo kale norway macnaha maxaa lahay soomaaliya waddan walba oo adduunka ku yaalla acceptancyga jaamacaduhu wuu kala sarreeya tusaaloo kale simada dhigataa cumuud aa dhigataa hargeys university aa dhigataa dhigataa ayaan dhina aad rabtaa waddan kale ayaadna ka imaanaysaa jaamacadee acceptancygooda uu badan yahay ama ku aqbalaysaba islamarkii okay tusaaloo kale waxaa lagu qiimeeyaa oo kale percentage ayaa lagu qiimeeyaa markaad apply garayso jaamacad hebel waxay calashaan ku aqbalaysaa
39% 40% 6% 100% jaamacado qaar ay ku aqbalay. Jaamacadda ugu acceptance-ka badan waddanka Norway waxay aqbashaa dadka 39% wax sii og tahay inuu ku aqbalayso. Marka adigu kulliba adigu inuu ku bajisan maaha taas 39% ama 40% inuu ku bajisan maaha, adigu waxaan rabaa inaad apply kareyso maadaama hore lagu sheegay inay calashan aqoonsan yihiin shahaadooyinka waddankeena Soomaaliya. Okay, marka ayagu shuruudaha waddan walba shuruud ayay ku xiraan. Soomaaliya ayaa anaga dhinaca hadda noo specific noo ah, waxaan ogahay inay jiraan cabda Soomaaliyeed oo Ethiopia wax ka bartay ama Kenya wax ka bartay ama Uganda wax ka bartay. Wadamadaas keliya waxay ka rabaan high school certificate ama shahaada dugsiga sare. Annaga waxay nagu xiran sidoo kale hal sano oo jaamacadeed inaad dhigato. Tusaale kale, high school ayaad dhigatay oo dhammaysatay shahaadadii heshay, kadibna waxaad ku daraysaa hal sano oo jaamacaddaas aad Norway wax ka barato. Okay asxaabay, marka runtii markii aan baaray websiteedoo galay oo informationkii aan baaray, waxaan ogaaday waxyaabahan aad isku dilaysaan oo aad calashaan usoo tahriibaysaan oo nafsadiina u halligaysaan in si fudud baa lagu heli karo. Marka process marka jaamacadda la soo xiriirto, jaamacadda ugu acceptingsiga badan oo 40%-ga ee qaadatahay, insha allah hadii laadmo meelahan ayaan soo dhigi doonaa magaceeda, waana la baari doontaa. Waxaa la yidhahdaa Norwegian, waxaan malaynayaa waxaa la yidhahdaa Norwegian University of Science and Technology la yidhahdaa. Insha allah hadii laadmo magaceeda meelahan ayaan soo dhigi doonaa. Marka jaamacadda hadda waa la calashan jaamacadda ugu acceptance-ka badan oo dadka internationalka adduunka yimaada, dad caalamka ugu aqbalka badan waa jaamacaddaas. Okay, hadaan hor ugu socdo, jaamacadda markaad la hadasho oo aad admission ka hesho, waxaad u baahan tahay isla markii inaad furato account, inaad furato ama aad admission ku siiyaan. Admission-ka markaad ku siiyaan, waxaad u baahan tahay account Norwegian oo ay jaamacaddu leedahay. Jaamacaddu haddii tahay jaamacad international oo adduunka arday uga timaad, waxay leedahay iyada account ku furayso. Account-ka markaad ku furto, waxaad ku soo diraysaa lacagtii aad macnaha maxaa lahaayey aad ku noolaada ayad ku soo diraysaa oo ah $15,000. Norwegianka waan arkay, laakiin $15,000 ayay u qalantaa. Marka $15,000 markaad ku shubto bankiga, admissionkiina aad hesho, sidoo kalena waxaa asxaabay u ah shuruud u ah wadamada reer galbeedka dhan markaa imaanayso inaad haysato English proficiency IELTS inaad haysato. Markii aan baaray IELTS-ku high, macnaha maxaa lahaayey score sare oo aad u badan lagama rabo. Marka laga hadlaynaa jaamacadaha Norway, marka laga hadlayo insha allah hadii laadmi kuwa kalena waa laislaarki doonaa. Okay, waxaa laga rabaa let admission letterkii ay ku siiyeen, receiptkii ay ku siiyeen, macnaha maxaa laha, sidoo kale waxaa laga rabaa checklist yar oo aan intusi doona insha allah hadii laadmo oo inaad buuxisa ay tahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa wax alaale iyo wax kasta oo aad dokumenti oo aad samaysay, baasaboorkii laga rabaa, saddex waxaa laga rabaa sawir ayaa laga rabaa, waxaas oo dhan ayagu checklist ayaan intusi doona insha allah hadii laadmo dokumentska laga rabo. Kadib waad qaadaysaa dowladda meesha kugu dhow ayaad u geynaysaa. Waan arkay markaad fiisaha codsanayso oo aad Soomaaliya ka timid, waa inaad tagtaa Kenya ama macnaha maxaa laha Uganda ama waxaad tegaysaa Ethiopia tegaysaa. Laakiin ayagu recommendationka koowaad ku siinaa waxaa waa Nairobi tag, si personal ayaadna u geynaysaa oo aad safaaradda u geynaysaa. Sidoo kale asxaabay, inta aadan geynin dokumentiga, waxaad iska sii fiiri kartaa macnaha maxaa laha safaaradda waa tegi kartaa, information waa weydiin kartaa. Okay, marka asxaabay marka intaasoo dhan geyso, ayagana calashan waxay fiirinayaan background check iyo wax ay kugu sameynayaan, kadibna sidaas ayaa lagu siinayaa. Oo calashan waxa ugu weyn oo ka hortaagan waa admissionkaas. Lacagta lagaa rabana fiisaha aan ku soo haray, fiisaha marka lagu siinayo waxa waa $600. Marka $600 oo lagu daray $15,000 waxa waa $15,600. Marka bal adigu bal feker, marka meeqa lacag ayaa kaaga baxdo inaad soo marto, aad kasoo tagto Soomaaliya, kasoo tagto oo aad saxra soo marto, aad meel kasta soo marto, waxa laga yaabaa inay kugu baxdo $20,000 iyadoo ku baxday oo maalin kasta qof ku xirtay inaad calashaan Yurub imaajo oo adigana nafsadaadii usoo baabaaday. Laakiin $15,000 haddaad tahay qof educated, anigu waxaan ka saayaa amaan aqaanaa rag waxbaranayay oo hal sano maahane sanadkii saddexaad jaamacadda markii marayeen soo tahriiba ayaan aqaana, qaarkoodna dhintay, qaarkoodna macnaha maxaa si silac Yurub kusoo galay. Marka markaad silac Yurub kusoo gali lahayd, maadaad processkan iska bilaabatay, process badan ayaa jiro, waxyaaba siyaabo badan oo qofka smartka ahe maskaxda badan wax u raadsan kara ayaa jiro. Adigu marka inta aad tahriib lahayd maskaxdaada isticmaal, intaad lugtaada isticmaal leh, lugtaada isticmaal leh tahriibina carar, laakiin maskaxdaada isticmaal. Siyaabo badan oo Yurub lagu soo geli karo, siyaabo badan oo Amerika lagu soo geli karo, siyaabo badan oo meesha rabtaa ku tegi kartaa ayaa jiro. Marka maskaxdaada isticmaal, 15,000 ka badan way kugu baxaysaa, waayo hadda qof markuu soo tahriibo magafaha keliya ba 18,000 ah, adiga marka maxaa kugu bixi kara, doonti maxaa kaaga bixi kara, wax badan ayaa jiro. Marka adigu intaad tahriib lahayd maskaxdaada isticmaal walaal, ha isku dhihin. Okay,
marka saxaabay aan kadib maxaa marka waxaa laga yaabaa inaad weydiiso marka intaan bixiyo waxbarasho bisaan u tilayay waan iska soo laabanayaa een sidaa maaha marka waddanka waxbarashadu timaado waxbarashada ka dhameysato dawladda Norway waxay ku ogolshahay ama dawladaha wadamada oo dhan waxay ku ogol yihiin in macnaa maxaa lahaayay een aad hal sano sii joogto oo aad calshanay hal sano aad ka sii shaqaysato waddanka een hal sano markaad ka sii shaqaysato marka inta aysan kaa dhicin halkaas sano waxaad apply garaysan kartaa PR ayaad apply garaysan kartaa ama permanent residence ayaad apply garaysan kartaa permanent citizenship ayaad sii apply garaysan kartaa ma jiro waddan adduunka dadki oo waxbaray oo ogol inay iska baxaan way ogol yihiin laakiin haddii ay haysan karaan way ku haysanayaan waayo qofay waxbareen oo productivity-koodii ayaa tahay ay soo saareen oo ayagu ay sameeyeen oo macnaha maxaa la aqoon ahaan ay ku soo saareen ayaa tahay een marka waddan waa ka shaqaysan kartaa waddan iska joogi kartaa asxaabey in detail haddii aad website-ka ayaan wada geli doonaa een waan idin tusi doonaa inshaallah haddii aad laakiin video-gan aad ugu dheer laakiin information-ka inaan sii siiyo ayaan hadda ugu talagalay een haddii aad mahabeen dambe waxaan soo dhigi doonaa video detail ah oo website-ka aan tusaa meesha laga apply gareeyo een fiisaha marka aad admission gasho jaamacadaha sida loo raadiyo listiga jaamacadaha waxaan idin tusi doonaa haddii aad leedmo oo tuition free-ga ah ama aan calashanayn waxbarashada lacag la'aanta ah een iyo sida loo apply gareeyo international students sida ay u approach gareeyaan ama ay ula xiriiraan een waxaan idin tusi doonaa sidoo kale scholarship yaan idin dulmari doonaa haddii leedmo website een scholarship iska soo bandhiga oo macnaha maxaa laay kuwa UK ay ku jiraan oo meel kasta ay ku jiraan insha allah haddii leedmo een marka kan waxaad u qaadataa process-ka inaad ku fahanto process waxaan rabnaa jaamacadda ayaad admission ka soo helaysaa een kadib lacagtaas ayaad bixinaysaa aad ku noolaalahayd een sidoo kale een receipt ayuu ku siinaya wax walba oo aad samayso receipt ama macnaha maxaa la evidence ayuu ku siinaya inaad samaysay jaamacadda ayuu ku siinaysaa tusaale kale waxaad samaynaysaa oo kale een waxay ku diyaarinaysaa jaamacaddu een qolo gooni ah ayuu waxay kula xiriiraysaa oo housing ah ama macnaha maxaa la apartments ah een een qofka aan aqoonin ama waddankii jooga apartments waxaa la yidhahdaa een guri kira ah oo isku macnaha maxaa lahay dhisma oo hal dhisma ah oo qayb qayb loo kiraysta ayaa la yidhahdaa calshan qaybtaan oo kale aniga hadda apartment ayaan ku jiraa een waa laba qolo kale saddex qolo kale afar qolo kale meelahaas ayaa loo kiraysta marka apartmentigaas ayay kuu soo qabanayaan oo calshan lacagtaadi 50,000 ayay ku jirtaa lacag kale cidna kaa qaadimayso midda kale lacag lagaasii qaadaya ma jirtaba haddii aad fiisaha ku guuldaraysatana lacagtaadi waa lagu soo celinayaa oo lacagtay kaa qaadeen oo bankiga kaaga shubeen bay kuu soo celinayaan marka waxay ku siinayaan oo kale een apartmentiga aad digi lahayd oo heshiis lagaasii saxiixaa marka imaato heshiisa aad hore ka digaysid apartmentigii heshiiska aad la gashay rasiidkii lacagta aad ku dhiibtay admission leererkii iyo wixii o dhan ayay kuu soo diraan kuusoo meel garaynayaan jaamacaddu kadib jaamacadda admissionkii iyo documentska ay ku siiday plus passportkaagii sawiradii iyo wuxuu o dhan ayaad qaadaysaa safaaradda Norway ayaad geynaysaa safaaradda Norway kadib waxay process garaynaysaa fiisahagii waddanka Norwayna waxaan dhahay waxbarashada soomaaliya waa ogol yihiin weliba shahaadooyinka somalila aad ayuu ogol yihiin waa ictiraafsan yihiin okay laakiin waxaa waaye inaad hal sano oo jaamacada inay kuu raacdo waa shuruudaha ay ka mid tahay shahaado dugsi sare hal sano oo waxbarasho jaamacadeeda calshan shahaadadii dugsiga sare ayaad dhamaysay shahaadada ayaad heshay kadibna waxaad dhigatay hal sano ayaad jaamacadda sii dhigatay jermal scholarship badan oo jermalka ayaa jiro sidoo kale waan isi doonaa kuwa kale oo italy waan isi doonaa insha allahu haddii laaedmo ila socda videogana shiishaar garay insha allahu haddii laaedmo hadda caawa processka iyo calshan siyaabihii wuxuu dhacayay processka ruuxiisa asagoo sidiisa oo checklist ahaana ayaan websiteka inkatusi doonaa insha allahu haddii laaedmo hadda waa hadalno khayr badan ayaan idin jeenaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu